rabshadahan ayaa ka dhashay dagaal ay dowladda dhexe bishii abriil ku qaadatay in la isku dhafo ciidanka macawiisleyda axmaarada iyo kuwa federaalka arintani waxaa iska diiday horjoogayaasha qowmiyadaha axmaarada waxayna sheegeen in maleeshiyaadkooda oo loo yaqaano fano aanay wareejinaynin hubkooda qalalaasahan ugu dambeeyey ee gobolka axmaarada ayaa sababay in dalka lagu soo rago xukun adag bishii agoosto ee ina dhaaftay isla bishaasi ayay ururka midowda afrika ku boorisay dowladda federaalka ah in ay wada hadal la gasho jabhadda axmaarada si loo dejiyo xiisadda loona gaaro xal nabadeed dagaalada ka socda gudaha dalka itoobiya ayaa si ba-an u curyaamiyey dhaqaalihii dalkaasi iyadoo shacabkuna ay wajahayaan sicir barar baahsan iyo noloshii oo kusii adkaanaysa dalka etoobiya ayaa toddobaadkan lagu xusayaa sanad guurada koowaad ee kasoo wareegay heshiiskii lagu soo afjaray dagaalkii ka socday gobolka tigree kaasoo u dhexeeyay ciidamada federaalka ah iyo jabhada t plfkani waa bremier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba